كحنو بدا عص 24 تي في wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland Ahmed Muumin Said ayaa kulan la qaatay gudiga khayraadka dabiiciga ee gudi hoosaadka golaha wakiilada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshii qarankeen maanta halkan ku gudanaynay oo ahayd masiibada ayxa oo in isku wareysanaynay inuu wasiirku runtii si wanaagsan maxay ahaytay oo nooga jawaabay iyo mas'uuliyiinta kale ee qoyaanada la socdaaba sida ogtiina debaalkaas waa aafalay noo soo diray waxaana noqotay in golaha oo xidhan gudideedu ay hawshaasi ay gasho si aanu dadkii na soo doortay uga warrana baalkay wax marayaan waxaana markii uu kulankaasi dhamaaday warbaahinta uu u sheegay wasiirka wasaaraddaasi waxyaabihii ay gudidaasi ka wada hadleen iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda ayaxa oo ah ka goluhu ku saabsanaa xog warrankaasi sanadkan 2020ka bilowgeediiba waxaan ugu dilaacay waxaanti ugu horeysay oo ka dhidilaacday roobkii daraada xeebaha ka daayay ay markiiba ku dilaacday gobollada saaxil iyo awdalbeed marka horeysa ka bilaabmeen iyo ka bilaabantay roobku ka bilaabmay dabni meelahaas waxaanti ka dilaacday aad baan qayradhan badan baanu dirsanay wasaarad beer ahaan hay-adaha caalamigana la shaqeeya oon sharci u qabanay guddiyaanu samaynay waxaanu isku daynay bal inta awooddeeda inaanu aafada soo socota ka hortagno beeshan caalamka dadka aqoon-yahanada wax saadaaliya waxay sheegeen in ay sanadkan ugu badan yahay Soomaaliland sababtuna ay tahay cimilada aad ka dhawaajisay oo dabayshu mar inta badan xagga ka socoto ayuu u socdaa markana Soomaaliland ugu badan yahay bay sheegeen aada ba uga dayrayaa runtii inuu aad u badan doono waxaan isku daynay markaa bal kolkii horeysa sidee baad maxaad qaban kartaan wasaarad beer ahaan wasaaraddu runtii dowma dhisnayn muxuu ahaa qayb kahortag ayuu xoog fara badan u gaadiidka ama diyaaradu maynaan runtii maynaan lahayn laga doonaa sanibal wasaaraddii haddii dhibaatada soo food leedahay maxaad inagu qaban kartaan wasaarad beer ahaan marka runtii hay-adii aan isugu yeernay hay-adda FAO baa markii noo soo jawaabtay waxay noo keeneen sanadkan bilowgiisa lix qabaal oo baabuurta noocan dheereeya oo qalab casri na saaran yahay dabeedna waxaa sameynta balintaad wax kale helaysaan ud lixdan baabuur kusii howlgala lixda baabuur baan runtii ku shaqaynay oo iminka gobollada inta badan meelaha badan ee xagga weliba qaybta beeraha wax soo saarka meelaha ugu daran baanu geenay marka dhowr meelood baan u kala dirnay marka baabuurtaas wax badan bay runtii naga caawiyen lixdaa baabuur lakiin waxaan ka baqnay inuu baalkan ka fara badan yahay baabuurra iyo waxaynu ku fara badan yahay dabeedna dalab baanu samaynay inaan bal helno diyaarado waxaanu lahadanay FAO iyo USAID oo runtii iyaduna wada shaqeynaan leenahay dabe waxaan isku daynay bal in sii diyaarado u iman lahayen diyaaradii runtii waan helnay laba diyaaradood USAID baa noo soo karisay waxay lacagta noo soo mariyeen waxay soo mariyeen dhaqaale waxay soo mariyeen FAO bay soo mariyaan laba diyaaradood baa markaa ay ballanqaadku ahaa heshiiska aanu la galnay aada bay rafad badan bay nagu sameeyeen saddex bilood baanu daba soconay lakin alxamdulillah rabbil caalamiin uga saddex maalmoodba way joogaan shalay maanta shaqada bilaabeen muddo badanna waxay nala joogi doonaan imika waxaan heshiiskayga nagu qoran laba bilood baa nagu qoran lixdan maalmood inay diyaaradu nala joogaan haddii markaa isbedelo aad wax ka awood badan haddaanu aragno intaa labadaa bilood gudooga na inaan ama laba kuwo kalena ku birsan karno ama kuwan waqtiga aan kordhin karno lakiin imika waxaan soo kareysanay lixdan maalmood muddooyinkan ugu dambeeyey Soomaaliland waxaa si weyn loola daaraa dhacaya gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda ayaxa oo meesha ka saaray guud ahaan dalagii u soo baxayay iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee ay qodanayeen waa maxamed cali xaashi telefishinka badcas magaalada hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badcas 24 tv kala soco wararka ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badcas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badcas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso